موليد محمد النور قدوميها قبل كسلل ايا كهدلي علاده كتاغن مقالده لاس عانود ايه ديگان داسي وحانو قودهان شعبوينها كسو چهده ديگان داسي اوغو باغي ان اي قاتان نبادا اسلاماركاسينا لصواف ترو علاده كتاغن ديگان داسي قدوميها قبل كسلل ايا صدو كلاوحاو كوارمي حالة دا امانكا اي قبل كو مسولكا كيهي يروبا مالبيهي وقودن بيهي كداي قبل كاسي اساقو عرمها سيكا هاليا ايا وحا هاد لديسا كامدها اكرامك فصدا ما انتو كفايد السنية ندو عينيه والاحي سمال لان كونيه كالتشوغا اي علادو كالو سنتهاي اي لباتوين كفراح بضالي كسونو نغونيو ايقنو حنو رجيلين ان نبدا لقاتو وقرنكا لن لوغو سوو دا جيستو وسومالي لان بي كمي دا حاياني كمي دا حشوغي سومالي لان اي يغنو كود دا هلان سيدي اي عد كستو تشوش كغفرس وان نبدا دو ديس ساكا نين كستو دل شاشيه چوغا وميل شاشيه چوغا و اي يغنو دي دي نبدا ساكا عروتي سي نبدا بداقس لكن اي يغنو باتدا سا هاي ستا ومان توبت كوغي منان كان لوغا دا دي اي يغنو ندو عينينا هل كان چوغنا نوغا كوني كلا سومالي لان halkii joogaan waa kooni kale Soomaaliya koonan Soomaaliland saaka nabad baa lagu fadhiyaa wada jir baa lagu fadhiyaa wuxuuda qabsi baa lagu wada fadhiyaa wada tashi walaalnimo lagu wada fadhiyaa iyaguna waxaan rajaynaynaa nabad iyo wada tashi iyo inay nabad qaataan gobolka xaaladiisa guud waa nabad nabadgelyadu way fiican tahay waxa Ilaahay mahadiyeen roob fiican deen roobkaasi lagu diirsaday waxa Ilaahay mahadiyeen saqa khasaaraha ay geysteen koobay marka la eego dhinaca jidadka oo way biyo badan ku soo fatahan roobkii daay qasaaro keenay waxa noqotay in beero badan xabki la beeray iyo bartiiqi dalagii ka qaado iyo dowri afarta neefo geela oo ka qaaday meel dooxa iyo fadhiya waxa qasaaraha iska kooban ba ayuu keystay laakiin badii ilaahay si fiican baan ugu daalay deegaan ahaan cimilada deegaanka waxa isbedeshay duufaanta sagar waa isbedelay dhulka dabeetana imi koox sabaysmeed dooxiye fara badan oo de aad u fara badan oo marka meesha aad ku ogeyd laba doox saddex doox waxa laga yeelay maanta 15 doox baad ugu tagayso taas waxay keentay in biyo fara badan hayso ay ku soo fatahaan wadanadii wadooyinkii la marayay markasta oo imika uu roobdo waxa meesha kasii baxaya jidkii la marayay maadaama aanay meesha jid laamiye lahayn maadaama meesha banka tahay iyo burrayda isku jirta dhammaan inta banka imika waxaad moodaa wadada inay kasii baxayso laakiin imika rajada la qabo waa in la bilaabo inta u dhaxaysa laakiin rajada la qabo waa taa African Banka in wadada laga sameeyo ilaa jawaabta inta u dhaxaysa in imika la bilaabo oo birkiisa imika la baahinayo sidaan wararka ku hayno intaas oo Facebook kowaad haddana Facebook labaad la bilaabi doono gobolka alxamdulillaah maanta degmada Seelax waxa ka socda mashruuc waaweyn oo ay ka mid tahay bangi weyn oo qurux badan loo dhisay oo ka mid yahay laamiga casriga ee dawladda hoose wado oo ka mid tahay xafiiska xisaabiyaha guud oo ka mid tahay xafiiska kastamka oo hangareeyay dib u kordhin weyn lagu sameynayo iyadoo rajaynaynaa imika in ansaartina dib imika loo bilaabo bilaha soo socda dhismahoogii dayactirkoo waxaa sidoo kale iyaguna noo qabsoomay in magaalada Ceelgaal oo aan muddooyinkii kala dambeeyaan MCH iyo xarun caafimaad yeelan iyadana imika MCH qurux badan oo ambalaaskiisii iyo shaqaalihiisii iyo wixiisii wataanay diyaar u yihiin sidoo kale degmada Xariirada iyada horumar badan baa ka socda iyada laftigeena shaqo wanaagsan baa ka socota degmada Boona waa la mid degmooyinka saas ay isku soo tarayaan marka dambeysa dadku waxay sii fahmayaan in wax wada qabsigu in dawladda iyo shacabku wada qabsadaan ay noqoto waxay dadku aad u fahmayaan marka dhammaan mashruucdan ii sheegay wax laga filayo mashruucda miisaaniyadda dawladda iyadoo ay tahay naga go'an tahay in dadkan ay biyo helaan oo caafimaad helaan oo waxbarasho helaan intii taagtayda waan ku dadaalaynaa waana rajaynaynaa inaan sii wadno marka dhan laga eego waa iska bilow wax walba imika la qabtaa markaad eegto laakiin dhamaystirkana intaan anagu gaari karno waan ka gaarinaa haddii kale naga dambaysaana insha allah waay halkaasun bay kasii amba qaadi marka gobolku maanta maalinka wanaagsan
سقبسكي خلافكي ويرهادي بباتوين كفرح بدنايا كحيرنانا كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي دي هاقا مالي يديد واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ودكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرن 10 دولار بعد كلش بنكرتها 10 بعد كلش بنكرتها 10 يتون بعد كلش بنكرتها 20 بعد كلش بنكرتها